si aan ugu gudbino wixii aan war hayno oo amniga ku saabsan. Waxaan idinku yeernay adinkoo mahadsan warkaan haddii soo gudbinayno inaad u baahisaan bulshada Somaliland iyo ciddii kale danaynaysa ay khusayso, sababtoo ah amnigu uu ka dhexeeyaa dadkoo dhan, gaar ahaana uu ka dhexeeyaa waddamadan geeska Afrika. Wixii amni darra ah ku yimaada haddii qola ogaato qolada kale inay u gudbisa ayaa waajiba, si dhibaatada ama mudaharada ka imanaysa looga digtoonaado. Halkaa waxaad aragtaan aada horena muuqaala uga qaadeen ragga halkaa taagan oo tiradoodu ay 3 tahay. Magaca? What's your name? You are from? Your name, please. For you are from? Saddexduba saad maqlaysaan waxay ka soo jeedaan dalka Nigeria. Eedda halkan loo keenay waxa weeyaan qalabka halka aad ku arkaysaan waa qalabka laga sameeyo lacagaha. Hawl badan iyo iyo tabar badan oo la geliyey awgeed ayay ku suura gashay ragga eedaysanayaasha ah inay soo galaan gacanta immigrationka habeen 3-aad. Koox membarkii ah ayaa 3 mil walba location gooniya ciidanku kasoo qabteen saraakiishu ku hawl jireen. Waxaa kaloo jira dad muwaadiniin ah oo hawsha intii aanu ku dhex jirnay iyagu nooga xoogaarsanaa oo nagala shaqeeyey, nana siiyey xog badan oo aanu ku hawlgallo. Iyaguna qeyb 2-aad bay ahaayeen oo ciidanku ka hawlgalay si ma garanaysa dadaal badanna ku suura geliyey arrintaas. Taasina waxay dhacday shalayto gelinkii hore, xalayto oo bishu ahayd xalay oo bishan 12-aad ay 6 ahayd abaaro kowdi iyo rubo ayaa la qabtay qalabkaas, kaasoo muddo badan iyo meelo badan iyo wareeg badan ku suurta galay in ciidanka gacantiisa soo galo. Qalabkaasi watan haddeeridu ku lahaa wax fara badan coosho meel yaalla oo muuqaal weyn samaynaya maaha, laakiin waxa weeyaan wax macno weyn samaynaya. Sidaanu ku qaadanay oo la socodsiinay ciidanka haddii la yidhaahdo Banka Somaliland, waanu la socodsiinay in dad hawsha ku jira lacag sabaynta ay jiraan oo ay ka digtoonaadaan dadka lacagta ku hawlan ee caasimada jooga iyo goboladana ay la socodsiiyaan, oo bankuna arrintaa uu ka warqaba. Jeclahay dhaqaaluhu haddii dhaqaala lagaa weeraro si fudud baa lagu jabin karaa xoogaaga iyo siyaasadaada iyo hadafkaad leedahay, intaba si fudud baa loo jabin karaa. Marka Ilaahay mahadii, ciidamadu way foojig yihiin maalin walba tan oo kale ama wax ka duwan oo dembiya ayay gacanta ku dhigaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay ciidamadeedu ku baraarugsan yihiin wax kasta oo dembiya oo dhici kara, ama qof la dilaa noqoto, ama lacag la sameeya noqoto, ama wax kale oo haddii la idhaahdo dembi noqon kara noqote.
waxaan ka hadlayna waa amni. Dhacdadan aad duubaysaan imika wasaaradda amnigu way la socotaa, ciidamada kale amnigu waa la socodsiinay, dadyow dadka waa nagan u baahinayna imika inay ogaadaan. Waxaan ugu bashaaraynaa dadka dhaawac soo gaadhay inaanu jirin, lacageena iyo baanankeena iyo xawaaladaheena inaanu jirin ayaan aaminsanahay, waa saan aaminsanahay wey. Marka kuwa haddii taa aynu haysano inay ka digtoonaadaan, tan oo kale raggan oo kale oo aanu horeoga masaafurinay dalkan way jiraan, oo iyana way bilihii lasoo dhaafay bay dhacday, waa layna soo sahansaday. Laakiin ciidamada waxay ku dadaalayaan saankaasi inaanu suurtoobin, wixii laga dabacsanaa inaanu suurtoobin. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa maxaan ku dhahdaa saxaafadda iyo ciidankii hawsha galay iyo cid kasta oo daraynaysa oo jecel inay hawshaasi guuleysato. Ayaan umaan ciidanka booliiska iyo qeybta baalista way ka wargabaan. Muuqaalka intaad aragteen qalabka iyo eedeysanayaasha kasta kow, immigrationku waxay farsamayaqaanadoodu u bisil yihiin inay ogaan karaan qalabka elektroniga ee nimankaasi haysteen waxaa ku jira faa'iideynaya in la ogaa, in la garan karo habka ay wax u qabtaan. Wixii aanu ka helay wax ka mid ah ayaanu shaashadda aad ku muujin doonaa.